انا سببت انه حوايه ودوين قوس كان حرم انا وحول القف والبو معنا لامي لامي السكوك ماضي لامي جينا وحوايه معنا الموتون جنا بدين باورت الناس او كله عيد جنا ولامي سوود كلا هذا لو حق ابا كر عبد الله كر ابا كر عيد انا ما كر ما فهمت انت ما جاب كان كو جستو او عبد الله كو ما ام ست كان كو جرو دكو ما ست كادو تان دكو ما باوت نو كو استام احمد من يريد زعما انا سكل من ذكر سنه وحين نقول كرتا كل دراول وادرين كرتا مسن موتولين كبت زايد او فربتان ما دام اي فرده كبتان لغيه واحد اقاركود ان اي هبين كيلو صابر ماني كلامي كيلو صو سارو سنده يقود دنبية مقدشة وحا كسو بدن اي عريريغا ودوين كتا صور لسي عقبات جوكتا وهلا كل ما انبرشادة كل دغان عاصمات دا ميت كم اذا دباتوين كاكاد شمارك ودوين كو اي حرمان ودل كام وحيا اللي انت رايدكا تاسو كاتي مادا عيدا ما كاترسان كو الدولة دا فدرال كاسشمالية كو اصور رساس كفرو ودوين كا حليادة اي جام كيهين دلك laga soo wariyay wadooyinka xiliyada jaamka xoogan uu ka jiro ayaa noqotay mid si xoogaysanaysa marba marka ka dambeysa qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan caasimadda oo ay ugu horeeyaan wadayaasha gaadiidka loo yaqaan bajajka oo la dhaxaqadnay mikrofoonka muqalbahiya SBTV ayaa ku xog waramaya sida ay u arkaan xiliyada jaamka uu ka jiro magaalada Muqdisho waxyeelada ciidamada dawladda ay u geystaan الشعب ككل قناعة سمدة. نيو والله بالله دي أسكده نيو. أنا أنت أنت أسمع حكينا نيو جامك با بورت أنا عيدك بحوى يعني أنا مركي أورت هذا المرة أنا بحكو داين أورتين همرين مركها جدال كم مرتين بحكو داين جدال همرين. فهمت فهمت. مركها لبضة من أحد أور كم مرتين حبضة قرية لوتا يا مركها جدال مرتين قرية لوتا يا لبضة اسمه اسمه دوا أو أنا جامك أنا جامك سبب مليني أنا سبب تنو حواي ودوين قوس كان حرم أنا وحول قف والبو أنا لامي لامي السكوك ماضي لامي جينا وحواي أنا الموتون جنا بدين باورت الناس أو كلا عيد جنا ولامي سوود كلا إنه وعجام وحلي كنا ساحب ودوين كان وخار حن حرم إن لفر فرو إحنا عيد كان خار كودي أو عيد كسان إحنا وعيد عيد تربنا جرو oo macna iska socdo wadooyinka oo macna aan qaar kooda diwaan gashan qaar kooda diwaan gashan oo iska socdo marka kuwa waxa lagu xali karaa ciidanka oo la dhimo oo saaid loo yare arnaantii iyo shaashis waa su'aal waa wanaagsan oo mar walba u baahan yani in lagu foojignaado taasi oo keenta dililka qaar markay dhacayaan oo kale tusaalan wadaa jaam noqonayso haddii ay jaam noqoto ciidan maana ciidan haduu imaado tusaalan oo kale kulli waa dareemi kartaa meel haduu imaado yani qof oo ciidan mise qof qori wato haddii wadadii waxay ku noqonaysaa inay cariiri ay noqoto saas awgeed ayagana ay sameeyeen wadan haydin furunto yani qof walba u furunto wadan siyaasiyeed si qurux badan u gudbo sida awgeed ay yani xabad kale waxa uu malaynay waxa ka aaminsanahay xabadaas inay ay fayrato ay rabaan inay wadadaas ay furunto haddii wadadaas xirnaashay saad ay noqoto waxa laga yaabaa in caqabad kale uu la kulmo wallahi taasina waxay noqon kartaa kulli daraawal waa dareemi kartaa misna mootooyinka zaid oo furbatan maadaama ay furada ka batan laga yaabaa xataa qaarkood in ay habeen kiilo soo bir maalin kalaamiga la soo saaro nadaam xanu nadaam xuma meesha ka jirto nadaam xanu waxa laga yaabaa hadii in qolad misadii ay lahayn lahaa yani taraafikal oo isgoys walba mees meel walba loo soo hadii jiraan maadaama ay ku yiriin hadii fan hadii badnaa lahayn mees in imaan nadaamka ay toosi lahayn iyo xilaba jamka lahayn meel aan mar mar lahayn ma ka jam noqoto yani gadal waxa ka aba kar abdul laka aba kar ciidana ma karo ma fahmi hadama ma jamka ku jirto oo abdulla kuu maado ama set kaado ku jiro da kuu maado set kaado taan da kuu maado baad noo kuu nuftaa maxamed in yiri da maana sikla ma noo gudbi karo mar ta jamaa ka shaq illa jam ka soo kana maado ina tagnat maana sikla ma baa saar taa hortu ma saar waxa arkay saar tado set kaado ku jiro ama set markay saas yihiin labada set hal set markay ma toogay buuxiyaan baa horta kale saas socdaan meesh ku soo bixna hadana ka sii galo koo haajra ma arta markay saas soo bixna baa ku kale set tab golan waa qodob aas ku xirmeysa saas darteed markaa adeer iskartagaan meel la kala maraa maraa laba saad qabool qana saas darteed oo jamkii tan ku qana meel la kala maraa maraa wallahi waxa la xari karaa ma arko meesha kala traffic la keeno oo ma arko mooto walba saad ka mal saad ka sa marto ku kala saad saad ma arko saad ka soo gudbaan ay ka kubaca gawaarida ay sameeyayso caasimada Muqdisho ayaa noqday mid saameyn ku yeesha shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho maadaama waxyeelo ay kala kulmaan xiliyada wadooyinka ay jaamka yihiin ciidamada ka tirsan kuwa dawladda federaalka Soomaaliya taasi oo walwal iyo walbahaar ku beertay shacabka arintan ayaana ahmid hadalhayntedu aysan ka daalin bulshada ku dhaqan caasimadda si loo helo xal waara
oo looga hortagi karo dilalka ciidamada dawladda ay u geysanayaan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Samir Cabdirsaaq Umar, wararka Muqalbahiya SBTV, magaalada caasimadda Muqdisho.